بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكسو دواد ورقة صومالي كيبولو يدين كاقا إيمان يستودية همقالة نيروبي وحانا ودياراني قو عبدالله أحمد علي قو دبادات قو داوان دون تان قو دوغو دور كرون وحا كامدا مدحوينة عفيسك كسي تقيا محمد عبدالله فرماجو يمدحوينة عصوبة دولادة فدرالك صوماليا حسن شيخ محمود ايا مركالي مانتا وحا يكولان قوقاتين مدحتويدا قرانكا gudoomiye baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe ayaa kulan waxa uu la qaatay gudiga qaran ee gurmadka abaaraha dalka golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta uu gaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ansixiyay xeerar dhowr ah isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ayaa magaalada Burca waxa ay ku qabteen munaasabad ay ku xusayeen 18ka Mayo qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goor dhowrka ku daawan doontaan ee u diyaar garoobay balse ku soo dhawaada qadarradeega bulshada madaxweynaha xafiiska sii tagaya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa mar kale maanta waxa ay kulan ku qaateen madaxtooyada qaranka warkan faahfaahintiisa waxa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyaha saleeban xaji axmed raage madaxweyne xafiiskaasi baneenaya ee dalka maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxweynaha la doortay xasan sheekh maxamuud ayaa maanta mar kale ku kulmay xarunta madaxtooyada ee filo soomaaliya kulanka labada madaxweyne ayaa waxa uu la xiriiray isxog wareysi xaaladda guud ee dalka gaar ahaan dhinacyada amniga dhaqaalaha horumarinta iyo qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub madaxweynaha xafiiskaasi baneenaya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa warbixin la wadaagay madaxweynaha cusub ee la doortay marka la eego dhinaca amniga xaaladda guud sida ay tahay arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarinta oo dowladdiisa waxay arrimahaasi ay ka qabatay iyo weliba arrinta ku saabsan qabanqaabada xaflada xil wareejinta oo la filayo in toddobaadka soo aadan la qabto labada madaxweyne ayaa horay u wada kulmay oo maalin ka hor kulan ku wada qaatay xarunta madaxtooyada ee filo Soomaaliya mar kale ay maanta isugu yimaadeen oo xaaladda guud ee dalka iska xawaareysteen filo Soomaaliya ayaa baahisay in arrimaha guud ee dalka maanta labada madaxweyne ay ka wada hadleen oo warbixinta guud ee dalka la wadaagay madaxweynaha cusub ee la doortay xasan sheekh maxamuud toddobaadka soo aadan ayaa la filayaa in xafiiska si rasmi ah loogu wareejiyo madaxweynaha cusub ee la doortay 15ka bishan May waxaana la filayaa madaxweynaha cusub inuu dirbaba guda galo arrimaha la xiriira xoolaha horyaala marka la eego arrinta amniga oo ay ugu horeyso salaaman xaji amdiraagi soomaali kebal gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan madobe ayaa kulan waxa uu la qaatay gudiga qaran ee gurmadka abaaraha dalka warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada muqdisho kasoo diray wariyahayaga maxamed cusmaan daahiye gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe ayaa maanta kulan la qaatay gudiga qaran ee gurmadka abaaraha kulanka gudoomiyaha iyo gudiga ayaa looga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka waxaana gudigu ay soo gudbiyeen warbixin ku saabsaneed xaaladda abaareed iyo sidoo kale halka ay marayso howlihii loo igmaday warbixinta gudiga kadib gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe ayaa bogaadiyay howlaha isxilqaanka ah ay wadaan gudiga iyo sidoo kale sida amarka ay ugu helan yihiin shaqooyinkii loo igmaday waxa uuna gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe gudiga ku bogaadiyay howlahooda sidoo kalena waxa uu ku dhiirigeliyey in la dardargeliyo samatabixinta dadka soomaaliyeed guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka ayay si aad ugu dhufatay abaarta iyadoo ay gobolladu kala daran yihiin walow ay jiraan gobollo qaar oo roob uu ka curtay inkastoo haddana baahida ama marka la fiiriyo xaaladda abaareed ee ka jirta dalka aanay weli ku filnayn roobka ama higaanka ee ka daay meelaha qaar maxamed cusmaan daahiye somali cable muqdisho golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa maanta ansixiyay xeerar dhowr ah warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga cabdikariin cali aadan shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho kaasi oo uu shir gudoominayo ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble waxaana lagu ansixiyey xeer nidaamiyaha sharciga maaraynta maaliyadda hindise sharciyeedka kalluumaysiga iyo siyaasadda maamulka howlaha hay-adaha samafalka islaamiga ah dhanka kale ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble oo maanta shir gudoominayay shirka golaha wasiirada ayaa waxa uu hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay mudane xasan sheekh maxamuud isagoo dhanka kale shacabka soomaaliyeed ka codsaday in ay madaxda ugu duceeyaan in uu eebba ku guuleeyo hawsha qaran ee loo igmaday dhanka kalena waxaa ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble
وقولها وزير هذا عمري إن أي شقيان إسلامر كان على رشقة يو دوان أجل سمياشي ومقعبي وزير هذا حقار حكومة فدرال كهالسوماليا كواسي ومدحويني ورئيس سوماليا محمد عبد الله فرماجو وشقي إن أي سن شقين دونين أنا حس الشيء قرط مركا ورئينا نوهم بلقيا إنه لما أنت أنا أقول هلا يو مدع حكومة قولها وزير هذا إن أنا أقول أنا أقول هلا يو مقع الشعب الصومالي دوحان ليه من الحين حسن الشيخ الله أفضل هوش علوس وقبطي حال كدلكو أن كود الريك سنة هاي نبض جليد هديت هاي لقالة هديت هاي أريمه بيشده هول علوس أو طالب مركا إن أو عن ليه هاي لما نقول له وزير هذا الشعب الصومالي ب قعد سنة يا إن ما دحد إله إلا بريو وين محمد عبد الله فرماجو أن ربه كان سنة إنا وجمه عليه سيد شرفت له هذا ودلك من كسه جامعي يو سيد شرفت له هذا حلو ريجنت يد أخرس كديب كوسمية سكان واقوم هذا علنا يا وحن رواه سيدك على محمد عبد الله فرماجو وما أنت الشعب الصومالي دش يجي يا وذا شقين في عن إياه ولا تنمي ونصور لحمرتي بني آدم اللي هو الكي عرب هذا سجود ويس خنينان وأنا الشقي ومدحينا آدم سبلا شقيني لكن ديبك الصومالي هستوى الشقي وملكي له زمان لكن والله قبض حياة ملكي له والله قبض حياة معنا مراهن لكن وذا شقين إنا ومهدي عليا ربا سي أوفيشال لها عنده مدحوين محمد عبد الله فرماجو واحد عاي عفوا الله عمل سلفي ووضع شقيني صوماليا مال ونعكسنا نسيو قرسيني ورون دور الشذا استيك هولريس أما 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 ملكي ليا الفربضان اللي هيد كمديهين دولة قبلات يدا شمت دولة قبلات كمديهين حكومة دا كمديهين مشرحين تا كمديهين أراد بالشذا لما أن دكا صورنا أي كده حيسي دور الشذا رونتين هو دور الش هذاك قف كستو أنا يجوا الرئي أو هري دولة دوقة ترسانان وحوي قري إني دور شذا إني دور شذا وكل بكبنات أو دور شذا ضبنا لكن وحنا كسيو قارني دور شذا إني دلك دور شنو قد عدو مركب لي إلى هذا الصومالية أو دور شذا أيان ناقودك أها سأسوي ذي دكت ديانا إلهي الحمد لله دكت ديان كاني ضد باكحو مع ذي أو مركب كمركو يمد كعاري ورن لكن شعب الصومالي دنت جود على غفيرنا مركب كاس oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekedii ayaan keenay waxaana ku xirnay Ilaahay nasiib uga dhigay madaxweyne Hassan Sheikh Mahmud oo tareen dekedii la taagnaa tareenkii wuxuu ku wareejiyay marka madaxweyne Hassan Sheikh Mahmud tareenkiisa oo sheegay basoo awl watay laakiin tareenku ka soo dhigay sidoo noo sheegay tareenkii aniga dadka ku wareejiyay Ilaahay waxaan ku barayaa tareenkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo isteeshiga ugu wanaagsan oo nabad ah uu ku xiro oo doorasho توسع أو قفي عدد أو جارسيو دستورك أو دمستيرو محكمة دستورية الله سماه ضل كنا برواقي برارة اللي جارسيو أيان أورجيني مدحينا وان أسود عينينا مركب مدحينا وحنا ليا هاي مركب كي بدو عكسه صارنا دمان وزير ده دعنا هيدولا ده يحكم ده عد كسر الصومالية وين نسود عيس سبتمبر 17 18 كلي مجاعب أو هبيك 17 كي 18 سو جليسي مركبنا لما جاعب بشاس وحل جوجيو دمان وحي لقارة أو ذلك سعداد ولا سينجري هذه أهم لهت يوروبيان يونيون كا هذه أهم لتركيا وإلى جوا بيلي هذه تهاي نن والبنكا هذه أهم لهت دولدي هي عربت مركز وحنا سينجري أو مفتي وغدر لما أن دولدي وحنا سينجري ويستاجن مركز وحد كده مركز اللي جه لجري تدو مليون سديد مليون بش الله سبحانه وتعالى وحربا maanta barqaatiin aan kaga dhigo waa haya old documentigi ee October iyo November markii lacagayna laga joojiyay 7 million 8 million ayuu dakhligeena ahaa dekada kor u kacay wuxuu gaaray 12 marka macnaheedu oo ah ilaahay markuu ilbaab ka xiro ilbaab kale ku furo Soomaan qoloyinkii walaalaheena asxaabteena saaxiibada caalamka dhan oo waxna siin jiray way joojiyeen iyaga laftirkooda xumaan uma isa joojinne barashar waxay ahayd in doorasho la qabto oo doorashadii oo iska dawareeg iyo September 17 iyo ayay ka ahayd xilligi xajka lagu jira dad badan ayaa xajka walwal iyo bahar ka hayo hadii aan lahayn kambaniyaashi dowladda diyaaradaha saadarteed maadaama xukuumad ay timid madaxweynaha uu hoggaaminayo maxamed madaxweyne Hassan Sheikh Mahmud wasiirkan waa u sheegay madaxweynahan waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo sababtoo ah aniga waqtigii waa dhamaaday shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa shaatigii oo nadiif ahaan meeshan ka tago oo garaaf lahayn wasiir waa ku sheegay kala shaqeey madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo cid uu ku idmay oo wasiirada qaar ay ka mid yihiin si hufan looga shaqeeyo adaa ka masuula madaxweynahan kala shaqeey sababtoo ah iyaga ayaa lagu la xisaabtamayaa oo ku aadan ra'iisul wasaaraha
cusub oo imaanaya iyo madaxweynaha waqtigaas oo xajka la aaday iyaga culays ugu badan ku dhacaysa eeda ugu badan iyaga ku dhacaysa sidaa darteed sin sharaf ah oo nadiif ah ayaan rabaa inaan ugu wareejisid adduunyo gadaali u badan tahay marka wasiirka waxaan farayaa inuu hawshaas qabto sidoo kale waxaan rabaa in wasiirada qaarkood oo agaasimyaal aan iyaantu magacaabnay agaasimyaashaas sharci waaye inay shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan hadday tahay wasaaradda shaqadii shaqaalaha wasaaradda ganacsiga hadday tahay wasaaradaha kale dhammaan waxaan leeyahay hawshaas ha la galo insha allah waxaan idin leeyahay horaha loo socdo dalka hore u soconayaa wax dambe la sugay malahan horaha loo socdo waxaan idin leeyahay alla subxaana watacaala haddiin ugu gaarsiiyay khamiista dambe ayaan kulankii ansixinta kale oo noo dhineed gelaynaa retriidna waa gelaynaa waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaanteen hanaloo soo duceeyay shacabka soomaaliyeedna waa mahadsantihiin cabdikariim cali aadan somali cable t v muqdisho mid ka mid ah beelaha soomaaliyeed oo magaalada muqdisho kulan ku qabtay ayaa waxa ay taageero iyo ducey u muujiyeen madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud warkan waxaa magaalada muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga nimco cardoofe beesha harun waceysle oo ah curadka beelweynta waceysle ayaa waxa ay magaalada muqdisho ku yeesheen kulan ay ku taageerayeen uguna ducaynayeen madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo dhowaan ku guuleystay doorashadii madaxtinimada soomaaliya kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhallinyarada aqoonyahanada iyo haweenka beelweynta harun waceysle iyaga oo markaasina si wada jira ugu duceeyey madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynaha xasan sheekh maxamuud waa nin la yaqaano oo mana baahna soomaalida in tacriif gooniya laga siiyo madaxweynuhu waa nin horay loo arkay waxqabadkiisa baahidiisa soomaali weyna ee dib u xasuusatay goona go'aansatay waddanka markii aragtay inuu qarkasii dhacay waxaa soo marnay shan sano oo xanuun badan oo dhibaato badan oo dhallinyaradeena galeen mugdi welwel raggii wax bartay shan sano oo shaqola'aana shan sano oo dhibaataa shan sano oo kala guura shan sano oo qof walba dhakafaar waxaa laga baqay 19kii dhallinyaradii soo dhammaystay jaamacadaha soo fadhiistay derbiye fadhi waddanka markuu uu burburay dowladdii ay burburtay dhallinyaradan waxay ka baqeen qarnigii 20aad 2022 wixii ka horreeyey inay baagamuqdo iyo fadhi gudirarada ay ku laabtaan laakiin hadda waxaa niyad wanaag ah oo sharaf ah oo qiimo leh alxamdulilaahi ah waa dowladdii keliya ee dhallinyaro soomaaliyeed oo shan kun gaaraysa shaqaalaysiisay mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud waana ku mahadsan yahay hortiis looma arkin burburkii intaasi in la eg oo shaqaalo soomaaliyeeda haddana waxaa rajaynaynaa dhallinyarada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan rajooyinka ay qabaan shantii sano intii jaamacadaha soo dhammaysay inta shahaadooyinka masterka iyo b h dga iyo qaybaheeda kala duwan ee jaamacadaha soo dhammaysay inay hadda rajo ay qabaan waxaan muujinayaa only farxadda aan wada qaadanay dhammaan ka curatay guusha geyga soomaaliyeed maanta ee makaniyeen iyo farxadda iyo moralka ayaa waxaan rabaa inaan dhallinyarada aan idhaahdo waa la wada guulaystay hambalyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa madaxweyne soomaaliyeed special dadka caasimadana guul gaaray u tahay intii goboleed ee hadda ay shamso tirisay intii gobol ay shamso tirisay ee guusha wada keenanay waa u jeediin bahasha qabiil ma ahan bahasha nin jeclaysi ma ahan anaa daaqaaya biri ninka kale ha daaqay kan ka kacsa ma ahan dowladnimadana taas ma ahan dan xasan sheekh raadinayna ma ahan damaanadiisa waxaa ku jirtay inuuna samaynaynin dagaal siyaasadeed soo ma ahan ka arsasho siyaasadeed marka dhallinyaradan iyo kuwo badan oo inay maqlaan laga yaabo waxaan leeyahay siyaasaddu waa quru isku dhiib midkan meeshuu gaarsiiyo midka kale ka wadaa run ahaantii waa taariikh dahabiya waa taariikh guul ay guulaysatay soomaaliya oo dhan ay guulaysatay ayaan dhihi karnaa waaba sidaas laftirkeeda aan si kale loo bedelin soomaaliya ayaa guulaysatay soomaaliya ayaa godka soo baxday alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin rabbi samaawaati walardi soomaaliyarta waxaan ka codsanayaa meel kastay joogto inay ilaahay subxaanahu watacaala u mahad celiso
ay gacnaha u hoorsato ay tiraahdo ilaahayow adigaan ku barinay adigaana noo aqbalay ilaahow adigaa ma hadda iska alxamdulillaah kun iyo kow jeer inay soomaali tiraahdo ayaa waajib calayku ah. dhanka kale madasha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay taageeridda iyo ducada ugu sameynayeen beesha haruun wacisle oo ah curadka beelweynta wacisle ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa aragtida shacabka ee madaxweynaha. siyaasadeedu bas ayay ku xigtay laakiin hadda experience sagaal sano ayaa leedahay tarina wadaa tarin siyaasadeeda hadda tarin xataa madaxweyne dardaan ayaan ku siinaa fadla iga qaado shacabka aan wax ku tahay aan ahay saddexan kuu dira mid way cusub tahay dadka inaad u qabato aan kaa cusina mudane madaxweyne sharaf badan waxaan kaa cusinaya shacabka toosh weyn ayaa u shiran waa ra-iisul wasaaraha waa inaad ka fiirsataa shiishka ha soo gelin waxbaa dareemaysaa ra-iisul wasaare saddex bilood noo ah haddiiba la bedelayo aana wareeriyay madaxweyne qodobkaas ugu horeya ka jawaab sarkaada waa runtii su-aal aad iyo aad iyo aad muhiim u ah hore waxaa loo yidhi aayaddii halka ka abaabda albaqarka la toosto sax sidaa dartii dowladdaydii hore dowladda ugu raysal wasaare bedelista badanayaa sax show aniga waxaanba iska daadiciyey dadka la taliyaasha iyo amaad aad dad qaartaan ahaa waan garta laakiin hadda ka dambeeyo hadda seeftiina banaanka kanaa kula dhashay kanaa saaxiibkaai taa qaar daran iyo xaggaad iska dhigayaa bulshada kula soo noqonaya bulshada halka soo dacan tahay ayaa kula soo noqonaya waa maasanta madaxweyne qodobka labaad wuxuu yahay sicir bararka soomaalida adiga aad madaxweynaha u tahay inaad ka saacidid aan kaa cusanayaa. Nimco Muxuddiin Cabdoofe, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ayaa magaalada Burco waxa ay ku qabteen xuska munaasabadda 18 May. warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xudeyfi. Isbahaysiga xisbiyada mucaaridka Soomaaliland ayaa Burco ku qabtay habeenimadii xalay madal ballaaran oo lagu xusayay 20 guurada ka soo wareegtay madaxbanaanida Soomaaliland. munaasabadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani, xogeyaha dowlista ee xisbiga UCID, xildhibaano ka socda baarlamaanka Soomaaliland, iyo xildhibaanada golaha deegaanka Burco ee ka soo baxay xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. ugu horeyn mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee gobolka ayaa furay madasha xafladdii munaasabaddii 18 May la soo noqoshadii qaranimada Soomaaliland. xafladdan waxaa soo abaabulay oo soo agaasimay xisbiyada qaranka ee UCID iyo Wadani. munaasabaddana caawa iyaga ayaa hogaaminaya. waynu isla wada ogno qaranimada Soomaaliland ciyaar ciyaar kuma iman, waxay ku timi arrin adag, waxay ku timi dhiig loo shubay, waxay ku timi hawl adag, waxay ku timi dad naftooda u hibeeyey. qarankan in la wada leeyahay xisbiyada mucaaradka ah, xukuumad dhammaan in la wada leeyahay maalintaa qaranka, aan cidna looga haybaysanayn. aydiin may caawa burcaan ku xusaynaa isha Burco, meel lagu xuso waxa ugu wanaagsan oo ugu mudan in magaalada Burco aydiin may ay khaas u tahay oo gaar u leedahay. aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. dabayn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xisbi Cali Xaaji Xasan, xogeyaha duulista ee xisbiga UCID Bashiir Xamari, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, xildhibaano ka socda baarlamaanka Soomaaliland, iyo xildhibaanada golaha deegaanka Burco. quruxda muuqata iyo wanaaggaa muuqda oo aynu arkayno dad baa iilka u galay waa habeenkaynu lahayn,
horta roob la yaal baan u nahay ku tirsada waxa ku soo dhameeya eedeen may weyn habaleeyeenna ma sha Allah dabaaldegi iyo roob iyo khayr iyo wanaag ilaahay waxa ka barayna Soomaaliya noo waaqeyo aad iyo aad baan mahadsan tiin intii ka soo qayb gashay aad iyo aad baan idinku habaleeyeenna waxaan leenahay nabad ku dabaaldega ee Soomaaliland ilaahay subhanahu wa ta'ala sababta sabab sanadood oo jira gelya oo barwaaqa oo aynu intaa ku soo jiray dawladnimo waxaynu ilaahay ka rajaynaa dalbay oo barakeeyo dawladnimada midna waa sharciga midna waa hay'adaha sharciga iyo hay'adaha dhismahoodu uu socdaa sharcigana waynu dhisnay waxaana muhiim ah in la ilaaliyo cid walba ilaaliso hay'adahana waynu dhisay inaakiise iyaguna waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka reer Soomaaliland ciidamada qaranka xaasaskooda iyo caruurtooda aad iyo aad baa u mahadsantihiin waa munaasabad weyn waa idin salaamaynaa waa roob wax ka wanaagsan ma jiro roobka iyo khayrka aad baan idinku hambalyeynayaa hambalyo Ilaahay Maxamuud Muuse Xudeyfi wararka telefishanka Somali Cable magaalada Burco munaasabad lagu taageeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu qabtay degmada Balatxaawe ee gobolka Gedo xafladda ayaana waxa ka soo qayb galay ururada bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana ugu horeen munaasabada hadalka ka jeediyay ururada bulshada ee ka soo qayb galay xafladda iyagoona markaas hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaana markaas madaxweynaha ka codsadeen in uu dib u heshiisiin u sameeyo shacab karar jubaland xafladan quruxdu badan maanta waxa soo qaban qaabiyay maamulka degmada ugu horeeyo ururka hooyooyinka ururada bulshada dhamaantooda soo qaban qaabiyay waxaana ugu taragaleen maanta inay xaflada ku soo dhaweeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud soo dhawow in xaflada maamuska weyn leh oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh intaas markaan ka gudbo waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah waa maalin madaxweyni Soomaaliyeed ee laba jeer uu ku soo noqday waddanka Soomaaliya oo uu soo maamulay muddo 4 sano hadda ka hor waxaan leenahay mudane madaxweyne waa karti iyo aqoon dadka aad dheer tahay hadayse Soomaaliya ku rabin hadayse Soomaaliya ku rabin cod laguma siiyeen haddaysa Soomaaliya ku rabin ma aad soo noqoteen waxaan ku rajaynaynaa anagu saanka anagu kale wali life ku marag laakiin waxaan dareemayaa inaad tahay nin dabeecadsan dadka isku wadi karo dalka isku wadi karo dhibaatada Soomaaliya haysato wax ka qaban karo waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana wa taaala ku fudayo xilka aad qaaday mudane madaxweyne markaan ka gudbay intaas anagu waxaan nahay shacabka degmada Balatxaawo ku suntana oo degana oo ka soo jeeday baan u nahay waxaan rajaynaynaa waxaan soo marnay caqabado fara badan caqabadaha aan soo marnay waxaa ka mid ah dadkii inay isnaceen inay isnibaysteen isteedka Jubbaland inuu kala go'ay in la kala gooyay in la isnacay in dhibaato dhacday waxaan codsanaynaa inaad na soo farageliso oo nagu soo farageliso si daacada si ahlinimo ah si islaamnimo ah si madaxweynenimo ah waaweka soomaaliyeed hadalladoodii iyo urdayow ka toos waa heshiisaatan waaweka soomaaliyeed hadalladoodii iyo urdayow ka toos waa heshiisaatan qabqab laha midii hoos galo diiday hadafkeenna inaan guriga lagu haysanbu heshiiskeenna qabqab laha midduu hoos galo diiday inaan guriga lagu haysan buu yahay heshiiskeenna mudane madaxweyne waxaan ku leenahay soo dhawow waa ku mahadcelinaynaa dadka wax magaratada ah dadka aan siyaasadda aqoonin dadka qabiilka dabada kula jiro intaba waxay kugu dhaheen waa kaa xaalmarinaynaa waa maato waa caruur waa hawee wax magarata ah waxaan ku leenahay 14,000 ku raalli ahow anaa ku hadlayo afka gabdhaha gobolka Gedo waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne ka raali noqo wixii gobolka naga kaaga yimid waa ku soo dhaweynaynaa madaxweynihi Soomaaliya tahay waxaan ku leenahay welcome to open hands gacmo furan ku soo dhawow baan ku leenahay anigu wixii dhacay dib uguma noqonayo
wixii la ay iyo wixii la yiri dib uma noqonayo laakiin abalajaaskaas anoo ka wada gabdhaha gobolka gado oo seefta ah waxaan kula yahay mudane madaxweyne 14,000 kuraan leho soo dhawow na soo faragali si degdeg gobolka gado uga soo deg safarkaada koobaad gobolka gado ku bixi juhdi awal hadii aan wax beer dareynay haddana toosi waxaan kula nahay ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa dadkiisa anfaco waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow madaxweyne farmaajo asagana waxaan leenahay aad baad u maasan tahay dalka meel wanaagsan baad keentay waa in lagu mahadceliyaa marka waxaan aad u soo dhaweynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Cabdi Sheekh Maxamuud mid kale oo aan hadan reynaa ku dar waxa waaye madaxweynaha inuu fiiro gaar u yeesho dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqalaanta ah oo run ahaantii boqolkiiba 80 hadda leey kara maanta shaqo ma hayaan inuu shaqo fiiro gaar u yeesho baan rajaynaa insha Allah midda labaadna inuu maareeyo dib u heshiisiin uu ka sameeyo Jubaland Jubaland waa wax isku qabo ma lahan laakiin in maareeyo dib u heshiisiin maareeyo loo sameeyo dadka shacabka ma taqaano gobol gado ku nool waxa meesha ku go'ay waa shacabka iyo dhalinyarada marka waxa waay waxaan dhihi lahaa kulli mudane madaxweyne dib u heshiisiin la sameeyaan ka rajaynaa insha Allah Soomaaliyeed mudane Xasan Maxamuud waxaan ku leenaa mudane madaxweyne marhaba bikum ku soo dhawow gobolka gado khaasatan daawo ku soo dhawow degmada Baladxaawo ku soo dhawow shacabka gobolka gado madaxweyne ma rabno inaan waxyaabo kale fara badan si aan taataabano xafladu waxay ku aadan tahay inaan adiga ku soo dhawayno aanu maad celinna maaragtay hawshu sidee u dhacday guuliya gobolni baan ku leenahay waqti badan kuma sugi karno biliis nooyma baan ku leenahay madaxweyne waxaan isku nimid halkaana waxay tahay soo dhaweynta madaxweynaha cusub waxaan leenahay hambalyo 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 madaxweyne soo dhawow baan ku leenahay soo dhawow baan ku leenahay waxa weeyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayaa arinta ayada samada oga dhawaaqay cidna ma keenin waxa weeye waa loox mafuudkay ku qorneyd inaad madaxweynaha dalka noqoto mar labaad insha Allahu ta'ala waxaan kaaga fadhinay waxa weeye dhamaan umada Soomaaliyeed inaad u adeegto raas caseed iyo raas kambooni inta joogto insha Allahu ta'ala mas'uuliyadooda adeeg ku saaran tahay anagana waa ku soo dhaweynayna waxa weeye Xasan Maraar uu yiri qabiyo ninkeeda dhiso waxaan dhihi lahaa Xasanow maanta adaa qabiyo ninkeeda dhisa yiri maamada adiba maanta taaganta waxaan leenahay dalka gobolka gado ku soo hormar oo sababtu tahay annaga Jubaland baan nahay waana ogtahay inay Jubaland isaysato aqalad ay ka jirto na soo faragali una soo hormar dalka Jubaland u soo hormar degma aad ka dhagto hanoo imaado Xasana waxaan ku leenahay soo dhawow aad iyo aad baan ku soo dhaweynayna shacabka gobolka gada haddaan nahay annaga degmada Baladxaawo qaasatan daawo aad baan ku soo dhaweynayna ugu dambeyn waxa munaasabada soo xiray gudoomiyaha degmada Baladxaawo Cabdirashiid Cabdi Carog maanta shalay Xasan Sheekh asoo faraxsan buu wuxuu ku wareejiyay madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo maanta asoo faraxsan baa asoo ku wareejiyay berita ninka amaan doono Ilaahay xaqiisa ka qoranta anoo ma naqaano waxa dhici karto inuu generation ka yararka hadda anaga deegaankeena ka soo jeedo uu ku jiraa dhici karto berita iyo berita kan ninka amaan doono asana saas kale lagu wareejin doona waxa Soomaali ahaan sharaf noo ah inaan ku faraxna ah dowlad yar oo afrikaana oo geeska Afrika ku nool oo dunida saddexaad kamida ka soo kabatay dagaal sokeeye in yaani ay hore isu dhiib ay raalli ku tahay ku faraxsan tahay isu dhiibayaan waxayna u tahay dhiirigelin generation hadda soo socdo jiilka anaga naga dambeeyo waxay u tahay cashar waxaad ugu mahadcelinaynaa aan ugu hambalyeynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad baan ugu hambalyeynaa waxaan ku leenahay soo dhow imaashaaga ku faraxsanahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr naga kaasiyo munaasabadan oo si weyn loo soo gaasimay isla markaana lagu taageeray xildhibaan Maxamed Muhammad Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo munaasabadan taageerada iyo soo dhaweynta lagu muujinayo xildhibaan Maxamed Muhammad Maxamed MM oo golaha shacabka ku metela magaalada Garbahaar ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal wax garad aqoonyahanno dhalinyaro haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen wax garadkii uu qaashay madasha ka hadashay ayaa sheegay inay taageersan yihiin xildhibaan Maxamed Muhammad MM isla markaana yahay aqoonyahan hore loogu diirsaday waxqabadkiisa mudan yahayna inuu matalo Maxamed Muhammad waa nin taariikh ku leh deegaanka iyo gobolka iyo maamulka waa nin dhalinyaro ah oo aqoonyahan ah waa nin
inuu siyaasadda soo galo ay keentay baahi uu deegaanku u qabo. Waa nin waxqabadkiisu uu ka muuqday deegaanka, shaqooyin iyo xilalna ka soo qabtay. Waa nin aqoonyahana oo cilmiyada siyaasadda wax ka bartay. Maxamed, waxaan leenahay doorashada lagu doortay kursiga xildhibaanimada ee deegaanka waxay sharaf weyn u tahay dadweynaha iyo shucuubta ku nool gobolka Gedo. Waxay aad ugu faraxsan yihiin saaka matalaad ay ku qanacsan yihiin, ku filan waxqabad iyo waxtar ay ka sugayaan inuu yahay Dr. Maxamed Maxamed. maantay maantay Soomaaliya maamulada ka jiro iyo mas-uuliyiinta ka jirtay waxay kala matalayaan shucuub Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay Maxamed, waxaan aad ugu faraxsannahay matalaadda aad ku matalayso deegaanka Jubbaland dowladda federaalka. Inta hadda xildhibaan soo noqotay nin caawa lagu bedelayo horta ma jiro. Intii barasaab soo noqotay nin lagu bedeli lahaa ma jirin. Waxa weeye xildhibaanka annaga marka waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku dhaweynaynaa. May iyo maxaa tiri waa meelhulkan waa la fadhiyaa, wax beelbeela maaha, waa deegaanka gobolka Garbahare. Qof ka maqan ma jiro sakiir iyo kabiir. Waa ku soo dhaweynaynaa xildhibaanka annaga, sharafta leh waa soo dhaweynaynaa, in badan baan soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaa rabno gobolka annagu dalka waa ka dambeeyaa inaad dalka ka horumariso. Matalaadda Maxamed Maxamed aadan shacabku waa u mashxaradeene musuqa, asagaan aqoon dadkana midab takoorayn, midig buu u yahay kursiga wuuna matalaayo mas-uuliyad inuu qaadi karo, yaan muran ka taagnayn. Waxaad garanaysaan reer Garbahareow, maalintuu madaxda gobolka Gedo noqday mugdiga asagaa naga baxshay oo iftiin noo muday. Baalahan maalin walba aan lacagta laga qaadanayn habeen walba oo iska ifaayo, ninkaa unbaa suraya cid kale ma surin. Inta aqoonta anigu aan u leeyahay baan ka faallaynayaa. Ninkii yaqaana waa yaqaan, ninkaan aqoonina haddaan u sheegayna. Wuxuu dugsiga sare ku dhameeyey magaaladan Garbahaare. Dhowr jaamacadoodna wuxuu ku soo dhameeyey dabadda. Ninka hoggaamiyaha ah dhowr qodob baa laga rabaa, dhowrka qodob oo laga rabayna waa ku sifaysan yahay. Kow, waa inuu diinta yaqaan weey. Fir wuxuu ku joogaa diinta ka soo jeeda ayuu ku joogaa. Diinta iyo maadigaba waa yaqaan. Waa kow, waa nin deeqsi ah oo intuu annagu uu nala joogay ka gobol ahaan, asagoo yar buu waddanka ka tegay, nin deeqsi ah inuu yahay baa noo soo baxday oo aan aragnay. Waa nin codkar ah, waa nin geesi ah. Xildhibaanka waxaan dhihi karaa runtii waa hoggaan lasoo tijaabiyey. Wuxuu koley markii laga soo tago waxbarashadiisa iyo khibraddiisa aqooneed, wuxuu siyaasadda ka soo bilaabay governor ama barasaab gobol, isagoo ahaa guddoomiyihii hore ama barasaabka hore ee gobolka Gedo. Kadib wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo wasiiro iyo ay ka mid yihiin xilal badan oo dowladda iyo maamul goboleedkaba ka soo qabtay. Intii xilalkaas ama shaqadaas uu ummadda ama qaranka u hayay, xildhibaan Maxamed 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 Aadan waa hoggaan dhab ah oo la soo tijaabiyey, waxqabadkiisana la arkay laguna diirsado. Maanta oo xildhibaanka uu ka tirsan yahay aqalka sharci dejinta ee ugu sarreeya dalkeenna, oo uu yahay baarlamaan federaal, oo uu Soomaaliya oo dhan meel ay wax ku qaybsanayso uu joogo oo nagu matalo, waxaan ka filaynaa ama ka rajaynaynaa waxqabadkii shalay aan uga baranay mid ka sii sarreeya. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu magaalada tan oo ah magaaladii uu ku dhashay
deegaanku u yahay deegaan doorashadiisana ay tahay inuu wax badan u qaban doono uuna ka dhigi doono meel horumarsan oo barwaaqo ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro madaxda dowladda federaalka oo hadda cusub ugu horreeya madaxweynaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan leenahay mudanaha aan maanta halkan xafladdiisa aan u joogno wuxuu ka sarreeyaa xildhibaannimo sida aan sheegnay waxqabadkiisa waxaan rajaynaynaa insha allah inuu ka soo muuqan doono xukuumadda cusub welibana wasiirka koowaad baan u rajaynaynaa insha allah dowladda federaalka waxaan leeyahay xildhibaankan maanta xafladdiisa aan u fadhino xildhibaannimo bas ee uma rabno wuxuu u qalmaa naga og shilalka waaweyn baan la rabnaa wasiirnimaan la rabnaa ma rabno xildhibaannimo bas inuu ahaado ma rabno hanka aan u qabnaa ka weyn xildhibaannimo matalo xilal xildhibaanada ka badan oo ilaa heer wasiireeda ilaa koobaadkooda iyo labaadkoodaba ah inuu helaan dowladda federaalka ka codsanaynaa xildhibaan soo dhowaad baa lagu soo dhoweynayaa inta halkan fadhido waa deegaankii gobolka gado waa deegaankii gobolka degmada garbaharay dhammaanna taariikh ku leeda inaad deweyba ka hadleenoo way sheegeen annagana waan kuugu ducaynaynaa xilka lagu admaday inaad maaragtay ilaahay kuu fududeeyo maxamed cabdibiri somali cable tv magaalada garbahaar iyo xarunta gobolka gado maamulka gobolka tugdheer ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayay 18 May warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga cabdulaahi xudeyfi maamulka gobolka tugdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xuska 18 May oo lagu qabtay habeenimadii xalay aqalka martida ee magaalada burco munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda maamulka gobolka tugdheer ka degmada burco cuqaal waxgarad iyo dadweyne tiro badan cadowga ma libin sheegto cimriga ma soo gaabto cududda ma soo liixde calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo waa meeye cawa waa meeye calanka korqaada aynu wada ciidne calanka korqaada hey hey wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha deegaanka maamulka gobolka tugdheer ka degmada burco oo ka hadlay madasha ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay munaasabadihii kala duwanaa ee lagu xusayay xuska 18 May caawa farxad gaarayay inoo tahay annaga ka maamul ahaan caawa mahadcelin mooyaane cid kastoo ka qayb qaadatay xafladda qiimaha badan ee saaka aynu soo bilownay cid kastoo ka qayb qaadatay waan u mahadcelinayaa aniga oo aan kala saarsaarin ay ugu horayso saxaafadda qiimaha badan dhammaan shirkadihii nagala qayb qaatay ee barnaamijkan inuu suurtoobo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mahad ballaaran waxaan u jeedinayaa dowladda hoose oo runtii haddaynan soo qabanqaabin barnaamijkan maanta iyo caawaba aynay suurto gasheen waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin inta ka soo qayb gasay iyo inta ka qayb qaadatayba runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa haddaan ahay mas-uuliyiinta degmada runtii sidii maamulkii hore iyo mas-uuliyiinta iga horreysaba ay sheegeen annagu ka degma ahaan munaasibadan wax allaale iyo waxaanu kala hadhay ma jirto waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadceliyo dhammaan shacbiweynaha reer tugdheer oanoo ku hadlaya afkii guddida qabanqaabada waxaan mahadnaq ballaaran oo aan la soo koobi karin uga jeedinayaa halkan cid allaale ciddii gacan ka geysatay munaasibaddii qiimaha lahayd ee maanta reer tugdheer ay ku soo bandhigeen cududooda waxaa mahad gaaro leh shirkadaha gaar loo leeyahay ee ugu horrayso shirkadda heeko oo runtii ilaa iyo maalintii hawsha aanu gallay naf iyo shaqaalaheeda maal iyo shaqaale iyo xoogba nagala qayb qaadatay sharaf weyn oo tahay runtii annagu ka shirkadahaan heeka ahaan intii ay munaasabaddani socotay waxaanu ka qayb qaadanaynay bilicda magaalada hadday laamiyada tahay hadday stagekii xafladda lagu dhigayay tahay weynaha reer burco sakiiruhum wa kabiiruhum aad iyo aad baa loo soo wadaqiyay loo soo isbucan loogu soo baxo loogu dabaal degay waxaan leeyahay hambaliyo waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay waxa weeye hawshan qabsoonkeedii iyo inay sidaa quruxda badan u qabsoonto inaynu dagaal muddo dheer soconayay kadib ku xorayno dalkan 1918-May kaga dhawaaqno magaalada burco taariikhda sooyaalka ah 30 sannadood ayaynu markaa ku nooleyn xorriyad ee maanta sida quruxda badanna noogu yimi
caawina noogu yimi. Waanan idin wada mahadcelinay wacdaraha halkaa ka dhacay oo burca muujisay, si weyn bay u muujisay. Inaad nabadgelyada inoo ilaalisaan oo inoo xejisaan weliba dadka daayarta ah ee dhallinyarada ah. Tabayna waxaa shahaado sharafyo kala duwan lagu maamuusay xarumihii dowladda heesida weyn uga qayb qaatay munaasabadihii quruxda badnaa ee lagu xusayay xuska 18 May. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Somali Cable, magaalada Burco. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishanka Somali Cable si gaar ah studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinayaa anigu Cabdulaahi Axmed Cali anigee dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka dhammaanteen oo isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.